waxaan arkayaa asxaabta qaranka oo si adag ugu hanjabaya doorashooyinka iyo waxyaabaha ku salaysan ku saabsan doorashooyinku xilli bay leeyihiin. Dhammaan asxaabtu iyo dowladka nimankeeduba waxay isku raacsan yihiin 26-ka bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku jirno inay ku eg tahay shahaadada faalirka ah ee ay haystaan xisbiyada qaranka. Dastuurkuna wuxuu ina farayaa 6 bilood muddo ka horeysa in la furo ururadii si ay u noqdaan 6 bilood kadib iyaga iyo xisbiyadii hore waxaa ku guulaystaa doorashadaasi inay xisbiyo qaran noqdaan. Marka haddii sidaa ay tahay, waxaa ku lifaaqan inaan meelna dastuurkeenna iyo xeerka doorashooyinka nambar 14 meel aanay kaga xusnayn in la kordhin karayo oo wanday lagu dari karayo cimriga xisbiyada qaranka. Sidaasoo kale aan haddana la soo gaabin karin sida ay sheegayeen xisbiyada mucaaradka. Marka haddii uu sharcigii innagu aynu dhiganay ina amray 6 bilood muddo ka horeysa in ururadii la furo, maxaa diidayaa madaxweynuhuse qaladka uu sameeyey hadduu u diyaar garoobay dalkana u diyaariyey sidii dastuurku faray 6 bilood ka hor in la diyaariyo ururadii, xaggay fiintu ka qaylinaysaa? Ma jirto wey. Soomaalilan waxa aynu ku dhisi karnaa oo qaran ku noqon karnaa waa midnimo, waa amni, waa isjacayl iyo walaalnimo, waa dowladnimo. Taas ayaa qof kasta oo innaga inaga mida dhaqaysa oo uu mahadinayaa mustaqbalkiisa. Anigoo ku kalsoon xisbiyada qaranku inay yihiin xisbiya qaran oo mas-uuliyiina iyo madax sharaf leh intaba oo aan xaashee ku gafayn, haddana waa sharci dastuuri ah in bisha Juun ay ururada iyo la doonayo inay xisbiya qaran noqdaan ay u diyaar garoobaan doorashooyinkii ay ku noqon lahaayeen xisbiya qaran. Waa in sidaa la iimaansadaa madaxweynaha iyo doorashadiisa. Bisha Nofeembar 13-keeda ayay tahay maalinta loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxtooyada. Si badan buu madaxweynuhu uga hadlay, dowladda si badan bay uga hadashay. Weli meel lagaga hadlay muddogordhin, weli meel lagaga hadlay doorasho dib u dhacaysa, weli maynu arag. Laakiin waxaynu aragnay madaxweynaha qaranku isagoo ku celcelinaya, waxaynu u diyaar garoobaynaa oo qabanaynaa doorashooyinkii qarankan ee xeerarka iyo dastuurku ina fareen oo ay ka ogan tahay ururadii oo 6 bilood ka hor Diseembar la rabay in la furo oo ay laba ka tahay tii madaxtooyadu. Maxaa ku jira intaa? Miyaanay ahayn intii aynu ku heshiinay qaranka dastuurka loogu dhigay? Jawaabtu waa haa wey. Waxaan leeyahay yaan cidina aanay odorosim wixii Ilaahay uu bini'aadamka u diiday oo ah qayb waxaa ku jira qalbiyada dadka iyo qaybka maqan. Ilaahay baa iskale awooddeeda, ma aha in xilligaa xilli ka horeeya laga hadlo. Waxa aynu ognahay waxa weeyaan in diyaar loo yahay furistii ururada, in diyaar loo yahay oo madaxweynuhu diyaariyey doorashadii madaxtooyada xilligeedii inay ku dhacdo. Aynu Ilaahay ka baryno abaartana inuu naga saaro, doorashooyinkuna si amni ah oo qurun badan noogu dhacaan. Waxaan ku xajinayaa hal eray oo aan rabo walaalayaal dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland, hadday tahay asxaabta qaranka, hadday tahay dowladda, hadday tahay mujtamaca guud ee dalkan reer Soomaaliland, Ilaahay dejiyey hal fariin oo aan u dirayo oo waanana la socoto. Waxa aynu leenahay Ilaahay mulkii noo siiyey waa dalkan. Dalkani wuxuu u baahan yahay aragti hufan oo ka duwan midka dadkeennu ay caadaysteen haddeer, aragtidaas oo ah midda aynu kaga bixi karno fakhriga, jahliga, oo ah cadowga dhabta ah aynu leenahay. Cadowga rasmiga aynu leenahay waa aqoon darro iyo jahli isla socda oo keenay in aynan garanaynin mas-uuliyadda inaga saaran dalkeenna, oo aynan xabad yaanyo ama xabad tabaandha la soo bixi karin, oo aynan ceel qodan karin, oo aynan xabad babeeya samaysan karin la soo bixi karin, aynan hal qalin oo wax lagu qoro aynan soo saari karin. Haddana aynu odhanayno intaynu isu soo baxno waa in wax laga qabtaa miceeshada caalamka ee qaaligaroobaysa. Siday ku dhici kartaa taasi? Miceeshada caalamka ee qaaligaroobaysa ma inagaa leh? Ma inagaa samaysannay? Maxaynu ku darsannay? Ragga reer Soomaaliland oo isweydiiya, maxaad ku soo kordhiseen qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland? Bal isweydiiya. Yes, gabdhuhu waxay ka adag yihiin korinta carruurta, waxay ka adag yihiin ushaqayntooda iyo istaagidda qoraxda,
waxay ka adag yihiin dhisidda guriga iyo tarbiyadda ummadka, waxay ka adag yihiin noloshii Ilaahay u abuuray iyo dheeraad. Maxaynu inagu ka adagnahay horta ee aan ahayn inaynu TV iska caynano oo qabiil ka hadlayno? Waa inaynu isweydiino, waxaynu doonaynaa inaynu korno oo maskaxda ka korno. Waa inaan fahamno inaynaan ku dhex milmin siyaasadaha fiqiirka ah ee qabyaaladda ka sheekeeya haddaynu nahay mujtamaca reer Soomaaliland. Waa inaynu u gudubnaa aragti fog oo ah wiilkeenna wiilkiisu waxa uu ku noolaanayo iyo adduunka sumcadda uu ka rabo inuu kula noolaado inay gacmaheenna iyo maskaxdeenna ku midhan tahay. Dalkeennu wuxuu qaadaa in ka badan 50 milyan oo qof, suurtagal ma aha 3 milyan iyo bad qof inay maalin walba ku googaalaystaan oo ay maalin walba qabyaalad iyo kala qoqo iyo aragti gaabnaan TV-yada laysu mariyo waxyaabo aan mudnayn aanay geyinna bulshadan wanaagsan ee u baahan hoggaanka wanaagsan keliya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa asxaabta qaranka, day mucaarad yihiin iyo day muxaafid yihiinba, waxaa la rabaa in la wanaajiyo ee loo taliyaa waa dalkan. Waxaana lagu wanaajin karayaa doorashooyinka ay inoo jideeyeen, xeerarka aynu inagu dhigannay iyo shuruucda dalka u yaalla oo aynu innagu intaynu dhignay aynu ka ansixinay golayaasha qaranka ee dadku ay u igmadeen inay xeerarka u sameeyaan. Waxaynu taa kaga baxaynaa oo kaga aynu badbaadaynaa murannada aragtiyaha ku salaysan. Waa inaynu raacnaa shuruucda dalka u yaalla.